kulanti wacan oo wanaagsan daawadyaal waxaad ku soo dhowaataan warka uu xilligan idiin hayo soomaali life media qodobada aad warkana ku daawan doontaanna daawadyaal waxaa ka mid ah madaxweynaha galmudug oo digniin culus u diray hogaanka ahlu sunna haddaba maxay tahy digniintaasii waa daawan doontaan muxuu yahay qorshaha xiga ee u degsan xogaga ahlu sunna kadib kabixitaankii magaalada guraceel xog ayaan idinkaga haynaa qorshahooda xiga a ay wadaan hogaanka ahlu sunna xaaladda caafimaad ee sheekh mukhtaar roowow oo laga deerinayo iyo madaxweyne farmaajo oo laga gudbiyey dacwad goormaha ayay dhecaysaa doorashada laba ka mid ah kuraasta gobollada waqooyi xog ayaan idinka heynnaa xilliga rasmiga ee dhecayso doorashadaas dowladda soomaaliya oo la sheegay inay iibinayso shidaal badan kadib markii loo xugmiyey badda intaasi waxay ahaain qodobada warkeenna ugu door karoonaa haatana u diyaar garooba qodobadaasi iyo qodobo kale oo idihnayso somaali life media madaxweynaha maamulka galmudug axmed cabdikaariyo koor qoor oo xalay ku hoyday magaalada guraceel ayaa la kulmay maamulka degmada iyo qeybaha bulshada kulankan ayaa waxaa ka qeyb galay odayaasha dhaqanka waxgaradka ganacsatada haweenka iyo dhallinyarada deegaanka kuwaasi oo saacadihii ugu dambeeyey dib ugu laabtay magaalada madaxweyne korqoor ayaa dadka reer gurceel kala hadlay xaaladda guud iyo midda amniga kadib dagaaladii saddexda cisho ka socday magaaladaasi iyo kabixitaankii xoogaga ahlu sunna madaxweynaha galmudug axmed cabdikaariye korqoor ayaa fariin adag u diray ururka hubaysan ee ahlu sunna madaxweynaha galmudug ayaa sheegay in koox hubaysan aysan aqbali doonin inay gorgortan siyaasadeed lala galo waxuu ugu baaqay culimmada ahlu sunna ee hadda ku sugan deegaanka bohol inay hubka dhigaan oo ay dhinac ka raacaan dadkooda waxa uu tilmaamay inaysan cidna ka ogolaanin inay hub sharci-darro ah ay ku haystaan tuulo ka mid a galmudug madaxweynaha ayaa sidoo kale tilaabadii milatariga ee la qaaday ku tilmaamay mid deegaanka oo dhan looga badbaadinayay iskuday jabhado hubaysan ku doonayeen inay xukunka ku qabsadaan madaxa siyaasadda xoogaga ahlu sunna waljamaaca ee dhowaana ka dagaalamaya galmudug ayaa shaaca ka qaaday tallaabada xigto oo ay qorsheynayaan kadib dagaalkii guriceel cabdisalaan aadan xuseen ayaa sheegay in qorshahoodu uu ahaan doono sidii uu horey u ahaan jiray wuxuuna sidoo kale sheegay in ahlu sunna waljamaaca taladeedu ay iska caddahay horena ay shaaca uga qaadeen culimmada iyo hoggaankuba wuxuu shaaca ka qaaday in mowqifkoodu yahay midkii hore ayna ku sheegeen in ay la dagaalamayaan al-shabaab islamarkaana ay shacabkooda u heelin doonaan oo mar kasta garab uga baahan sida uu hadalkiisa u dhigay

iohadalkiisa sii wata ayuu intaasi ku daray in dowladda ay jebisay heshiiskii guriceel looga soo baxay isla qodobkaasi isagoo faahfaahinaya ayuu cabdisalaan yidhi dagaalkeennu hal qolo ayuu ku wajahan yahay dagaalkeennu wuxuu ku wajahan yahay al-shabaab waxa uuna qorshaheennu yahay inta kale oo dadka soomaaliyeed ah ma u qalmaan inay dhintaan inaan dinlana uma qalmaan bilowgii bishan oktoobar ayay soo cusboonaatay colaadda galmudug kadib markii ay xoogag daacad u ah ururka ahlu sunna uu hogaamiye sheekh maxamed shaakir ay la wareegeen magaalada guriceel dadka dhaliilsan siyaasadda kooxdan ayaa ku eedeeyay in tallaabada ay qaadeen ay tahay mid looga gol leeyahay sidii ay ku heli lahaayeen saameyn siyaasadeed laakiin madaxa siyaasadda ahlu sunna ayaa gaashaanka ku dhuftay eedeyntaasi wuxuuna sheegay in kuraasta mar walba ay yihiin kuwa lagu qaybsado qaab qabiil dhowr jeero hore ayuu isku dhacdhex maray ciidamada ahlu sunna iyo kuwa dowladda federaalk kadib markii madaxdu ay isku khilaafeen arrimo siyaasadeed marar kala duwan ayay socon waayeen heshiisyo ay galeen labada dhinac uu mid walba oukan kale ku eedeeyey kuxadgudub wixii la isku afgartay war murtiyeed ka soo baxay xisbiga amniga ee cadaaladda ayaa walaac xoogan looga muujiyey xaaladda sheekh mukhtar robow ee xabsi guri gelisay dowladda madaxweynaha mudaxuleedkiisu dhammaaday xisbigan uu hogaaminayo robow ayaa sheegay inuu si dhowla socdo xaaladda caafimaad xumo iyo daryeella-aan oo uu wajahayo robow taasi oo muujineysa heerka ay gaarsiisan tahay xadgudubka ay geysanayaan rajiimka farmaajo sida lagu yiri qoraalka rajiimka farmaajo waxay ku tilmaaman yihiin kooxaan xirinaynin diinta islaamka dhaqanka soomaalida iyo xeerka caalamiga a waa wax lala yaabo in hay-adihiiiyo cadaaladdaio garsoorka ay noqdaan kuwa aan madax banaaneyn islamarkaana ku milmay laamaha fulinta ayna noqdeen kuwa u nugul dhageysiga awaamiirta kaga imaaneysa kooxda farmaajo ayaa lagu yiri war murtiyeedka kasoo baxay xisbiga amniga eye cadaaladda sidoo kale wuxuu xisbigu soo dhoweeyay dacwadda ka dhanka ah farmaajo ee qareenada soomaaliyeed ay gudbiyeen ay u gudbiyeen maxkamadda caalamiga adduunka ee i c j xisbiga ayaa sheegay inuu ka walwelsan yahay nolosha iyo badqabka musharax sheekh mukhtaar robow tan iyo markii wareysi gaara uu siiyey warbaahinta v o a waxay ugu baaqeen ra-iisul wasaaraha guddoomiyaha baarlamaanka beesha caalamka iyo hey-adaha xuquuqul insaanka inay si dhow ula socdaan nolosha iyo badqabka musharax sheekh mukhtar roobow sidoo kale xisbiga ayaa waxa uu cod dheer ku sheegay haddii ay dhacdo ina dhibaato gaarto musharax sheekh mukhtaar robow uu mas-uuliyadeeda qaadi doono madaxweynaha muduxuleedkiisu dhammaaday iyo faad yaasiin ilaa iyo dhowr sano sheekh mukhtaar rowow ayaa dowladda wuxuu u yahay xabsi guri kaas oo dhowr jeer xaaladiisa caafimaad laga deeriyey kadib markii uu dhowr mar isaga ka hadlay xaaladiisa dowladda soomaaliya ayaa ka qeyb galeysa shirka toddobaadka shidaalka afrika kaasi oo sideeda laa koo iyo tobanka bishan soo socotae novembar ka dhici doona dalka isutaga imaaraadka carabta gaar ahaan magaalada dubay ee caanka ku ah dukaameysiga toddobaadka shidaalka afrika waa madal sannad la ah woo ay ku kulmaan waddamo dhowr ah oo dhaca qaaradda shirkado caalami ah dad maalgashadayaal ah iyo shirkadaha saliidda dhoofiya ujeedkooduna waa in dalalku soo bandhigaan saliidda iyo gaaska ay haystaan oo beeca w a madashan caalamiga ah oo lagu dhiirgelinayo heshiishyada iyo wax kala iibsiga afrika waxaa sanadkan soomaaliya kaga qaybgalaya wafdigu hogaaminayo wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta ee jamhuuriyadda federaalk soomaaliya cabdirashiid maxamed axmed oo ka mid ah dadka hadalka ka jeedin doona kulanka agaasimaha guud ee wasaaradda maxamed xaashi carabi iyo caashe cismaan oo ah maamulaha guud ee hay-adda shidaalka soomaaliya ayaa sidoo kale qayb ka a dadka soomaaliyeed ee sanadkan uga qaybgalaya shirka toddobaadka shidaalka afrika inkastoo sharciga batroolka uu dhammaystiran yahay haddana madaxda dawladda federaalka gaar ahaan xilliga nidaamka farmaajo ayaa loogu eedeeyey in aysan u hogaansamin sharcigaasi islamarkaana ay si hoos kado shidaalka ka ganacsada ula galeen heshiis qarsoon kaasi oo caqabad ku noqon kara dowladda soo socota hogaanka dawladda federaalk waxaa hore si xooggan loogu dhaleeceynayay in ay jeebkooda ku shubteen malaayiin dollar oo laga soo qaaday shirkado loo saxeixay ruqsadaha baarista shidaalka badda soomaaliya wasaaradda batroolka iyo macdanta sidaa furan uma aysan caddaynin qorshaha socdaalkooda iyo xogaha la xiriira kheyraadka oo ay la wadaagi doonaan shirkadaha caalamiga iyo maalgashadayaasha ka qaybgalaya kulanka cabdirashiid maxamed axmed iyo wafdiga uu hogaamin doono ee xubnaha guddiga batroolka ayaa la rumaysan yahay in ay maalmaha soo socda ka ambabaxayaan muqdisho si ay u soo xaraashaan xirmooyinka shidaalka soomaaliya tallaabadan oo aan si buuxda loo cadaynin waxaa loo fasiran karaa boob hanti qaran iyadoo laga duulayo marxaladaha doorasho iyo kala guurka lagu jiro sidoo kale daafurnaan la'aanta waxa ay dhaawici kartaa dadaalkii iyo heshiiskii geedi socodka dinacfinta ee soomaaliya la gashay hay-adda lacagta adduunka ee i m f farmaajo iyo kooxdiisa ayaa caan ku ah ku-takrifalka iyo musuqmaasuqa hantida qaran waxaana lagu xasuusta in shir la xiriira arrimaha shidaalka soomaaliya laadkunsaatobankii ka dhacay london lagu galay heshiis hoose kuwaasi oo sababay in si xun loo xaraasho qayb ka mid ah balooga shidaalka sannadkan lixdan iyo lix boqolkiiba dawladaha afrika ayaa ka qaybgelaya isku imaatinka halka afartan iy shan wasiir iyo hogaamiyyaal kale oo dawladda ka socda ay xaadiri doonaan madiinatel jumera oo ku taala dubay guddiga doorashada somalilan ayaa soo saaray dadwalka laba ka mid a kuraasta golaha shacabka ee tirsigoodu yahay hob laba boqol soddon iyo sagaal iyo hob labo boqol soddon iyo toddobo maanta oo jimcaha ayay bilaaban doontaa diiwaangelinta qabashada codsiga iyo xaqiijinta shuruudaha musharaxnimo labada kursi mid ka mid ah ayaa waxaa ku fadhiyey xuseen carab ciise kaasi oo ah kursiga tirsigiisu yahay hob laba boqol soddon iyo sagaal waxaana u tartamaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka mahdi guuleed sidoo kale kursiga kale ee tirsiguusiyay hob laba boqol soddan iyo toddobo waxaa horey ugu fadhiyey biixi iimaan cige ra-iisul wasaaraha soomaaliya ayaa dadaal badan ku bixinaya sidii loo bilaabi lahaa doorashada golaha shacabka islamarkaana ugu yaraan loo soo afjari lahaa horraanta sanadka cusub doorashada soomaaliya ayaa dhowr jeer dhibudhac ku yimid kadib markii ay soo baxeen caqabado kala duwan oo ay doorashada ka socon weyday iyadoo ra-iisul wasaare rob la sheegay in doorashada ay wakhtigeeda ku dhici doonto islamarkaana uu maamulo dalka ugu baaqay in ay dadejiyaan qabashada doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya daawadyaal weynigiinta warkii aad ka daawaneyseen somaali life media haddaba daawade haddii aada nagu cusub tahay janalka sabskribe saar muuqaalka laha gare siina sheer gare si uu u gaaro saaxiib sidaadoo kale u wanaagsan mahadsanid